waxay u gaftay aniga qabiilkayga iyo jinsiyadeyda iyo hooyaday qabiilkeeda. Shamsiirisay adiga Mareykan xilligan hadda la joogo yaa ku dhiibantahay ma taqaanaa? Mid gaana ku dhiibantahay, taas magaceeda waxaa waaye laba aabbaa leedoo wacdaa tahay adiga. Shamsiirisay caanimo iyo magac iyo waxbay ka sheekaysay. Shamsiirisay haddaad abaal leedahay, ilaan qofka wacalka abaal ma leh. Mas haddaa korsato adigun buu ku qaniinayaa qofka wacalka abaal ma leh. Xasuus yara ku gelinaa Shamsiirisay. Heesiga anigu soo qaadaya ku soo cambaxay. Hadda xaq bedeli kartaa. Heesiga anigu qaadaya ku soo cambaxay. Xaq bedeli kartaa hadda. Shamsiir, af ku dish. Shamso, waxaad soo xasuusataa markii ugu horeysay aftar markii aan caan ka dhigay, markii ugu horeysay aniga adiga aan kulanno, soo xasuusay guriga Bashiir aan u leeyahay maxaa samaysay? Inaad ugu soo cararta meeshaad hab isiin lahayd inaad lugahayga ku dhigtay. Bashiir Hanuuniye weli waa nool yahay, waa joogaa. Inaad lugahayga qabsatay aa lugta intaan kaala booda ku dhibbaxso madax kaaga dhuftaa ku dhawaraa ceeb aan habku sii aan dhaasaha sameyn adoo samada ku jiro. Markaasaad daa taagta raggii meesha fadhiyaad waxaad tiri fiiriya mujadi aniga aabba social media haddaan leeyahay aabbayay waa kanaa. Markaasaan kugu dhaha wara waxaas jooji wara fariiso aad xishood aniga xishood igelisay wariya shilbaha ayaad qabsatay buu leeyahay oo fiirsada siike markaa waxyaaba badan ayuu qarxiyey. Inkastoo ninkan Sharma Boy ilmihiisa una isagu dhalin, laakiin isagu wuxuu ku dhiiban yahay gabooyaanahay. Aabbihii waa ka hadda soo qortay inuu nool yahay, hooyadiina iyo aabbihiina way kala tageen, laakiin rax weyn ayaa dhalay oo abtiyaashiya. Laakiin gabadha la yidhahda Malyuun Maanka khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay, wayna ka hor istaagtay, wayna iska diiday inay sheegto. Waxaa sii daynayaa markaa maxamed Saalax xog soo qabanaya, waxaa sii daynayaa heesta uu soo qaaday. Heestana sii daynaya waatan, heestana sii daynaya. Heesta waa tan, heesta uu soo qaaday uu aad u cadhooday waa kan. Diyaar garooba shanta qabiil diyaar garooba ogaadeen toddobadoo biira marka bacdi dadkaasoo qabanaya ogaadeen Samaroon iyo Habar Gidir da Manaal siike xaaskiisii waxa u weydaartay ninka la yidhaahdo Shiine Culey. Shiine Culeyna Allah u naxariisto walaalayaa, xaaskiisii waa la guursaday. Nin kaloo dhulbahanta ayaa guursaday, gabadha dhulbahanta ayay ahayd, wayna iska furtay markii filimkani soo caanbaxay, iyadoo afar ciyaala u leh, afar habla ayay u haysaa. Shiine Culey markaa wadamada Yurub xaaska saaxiibtinimaan ku dhalay ayaa u qoran. Gabadhii ay isguursadeenna waa tamiiriyahays ku daba maray Abti Xabiibi, iyagoo abti isku ah ayaa haddana sheekadu dhacday. Kan maxaad ka dhigaysaa ani sii nabadgelyo, sababto waa inaad yarta iyo abti haddaad gabadha isku tihiin waxaad leedahay. Kan maxaad ka dhigaysaa anaa ku waraabinaya adaa la galgalanaya, nabadgelyo filimku way dhammaatay. Waati gabadhiina Manaalna miidiya iskaga baxday ee ka fadhiisatay ka aamustay. Haddii kale Soomaalidu heestii ilka casiya soo qaadeen waati gabadhii cay ku noqotay ee ka cararta miidiya. Filimkiina way ka dhuumatay. Gurigii Shiine Culey ayaa ku burburay xagga heestan dhammaystiro. Habeenka maslax mideeya ninka la dhahda Ciise Aadir oo habeennimada uu xaaskiisa u weydaartay, weligii waxaan ku odhanaa ni saaxiibka ee gurigaaga keensan waa iga digniin weyy. Habeennimada Malyuun Maanka dhar bijaamaaya oo qurux badan bay xinayd baa layidhi. Ninkan maslax mideeya ee saqajaankana fadhiga ayuu hurday baa layidhi. Guriga hurdada waxaa hurday ninka la yidhaahdo Sharma Boy iyo xaaskiisa. Sharma Boy markaa waxa uu soo galay uu sakhraansanaa oo uu cabsanaa, uuse soo dhaamiyey. Marka qofku cabsan yahayna isla horey buu u kacaa, waa la soo jiiday, fadhiga ayaa la keenay. Ninka la yidhaahdo Maslax Mideeye ayaa ka tallaabsaday. Weliba gabadha la yidhaahdo Malyuun Maanku way qarisay, wayna diiday, waxayna tiri ilmahay kama qaadiya dhiyaane. Haddii kale warqadaysi berigii dhaweyd ee la islaayay khilaafkii weynaa ee dhacay waxay ku tirmaya.
وتيجي بدي سو تعريف تمر كده بي مركا المها الله يسقى استا مركا المها هني سقعنا لكن وين مفرش قبل ده وعل واحد لا يدعها قبل ده المها لو ينكره يا وعل لا يدع لكن السقى قبى وين قبل ده سؤلني كحسن تاي صاحب كيوم بورابي وحبا ما وحن مركا وين المفرش لكن مثل حمدية أيها هذا كده وضيع المها يانو بهنا هذا واحد ليش يجي يا إلو كده بتجي المها واحد لجاي بدي جدا لجاي جدا إلو كده بتجي صاحب كينا ويس كل الحين مثل حمدية يمكن واحد كلا قاتل سفارة ده سمار كرا إن تقول ويشتي صاحب هذا هيدن وحاس كاري كعونا وشكله يابلي مثل حياة يسونا حبده بسكوت كأفكا أي كوكا الجوسري وفي السنة ولا ليه هذا بقى هيستعمل ما يستيره واعطل